xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa maalinkiisii shanaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada ee dalkani jamhuuriyadda somalilan waxa uu kaga qayb qaatay taakulada dadka jilicsan leh ee ku jira cusbitaalka dhimirka iyo isbitaalka TB-da ee magaaladani gabiile iyo weliba xarunta agoomaha ee magaaladani. Waxaan joognaa dhakhtarkii dhimirka ee gobolka gabiile, magaalada gabiile, waxaana noo nabadeen inaanu ku wareejino samafal uu ugu deeqay murashaxa madaxweynaha xisbiga wadani oo ka kooban 10 ariya iyo 3 kartoon oo caana. Ayaanu maanta halkan dhakhtarkan qaaxada ee gabiilay annagoo meelo kalena soo maray ku wareejinaynaa 10 neef oo ariya. Insha Allah bismillaahi kariim, ilaahay waxaan uga rajaynaynaa caafimaad sare caana oo degdeg ah inuu ilaahay siiyo. Inta kale muslimka ee Soomaaliya ku nool inuu cudurka ilaahay insha Allah bismillaahi kariim uu ka nabadgeliyo insha Allah. Degmada Gabiilay arigaas uu naga gudoomi doono maamulka xigeenka xarunta goobaha Gabiilay mudane Axmed Maxamed Daahir. Geesta kalena mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa maanta taageerayaasha mug iyo miisaan kale ee ku nool deegaanka Galoolay oo bariga kaga toosan magaalada madaxda gobolkani Gabiile waxaana mas-uuliyiinta halkaas ka hadashay ka mid ahaa hadaladoodii deegaanka Galoolay kan halka ka tahay ka mas-uuliyad inta hadalada ku dhaafro deegaankan Galoolay waxa weeyaan deegaan beerelay ah waa deegaan balaaran sidaan ka warhaynana kulmiyo waxa idinku dambeysay maalintii aad soo saarteen aad codkiina siiseen Soomaaliya waxay u baahan tahay ciddii ka saari lahayd ee caalamka fahamsanayd ee aftaqaanay waana xisbiga wadani deegaankani waa deegaan wax soo saar barigii dhaweeyd abaartu inagu dhacday deegaanadii ugu dhibta badnaa buu ka ahaa iyo ka mid ka ahaa wax gurmada miyaad kulmiyo ka aragteen maya wallaahi inaan shilin waxaan la wax loo keenin jirina meesha meeshaas dhibtii uu kulmiye uu gnoo geystay miyaan ugu celinaa maya anugu inaad erkay maan nicin inaad erkay maan diidin inaad erkay maan tuurin laakiin xisbiga uu ku jiro baana ahayn xisbi maanta loo tumbarfootayn karaayo ma beentayba haddaba waxaan idin leeyahay ema kale waa leeyahay baritan waa leeyahay muuse diid ma nihina kulmiya diid baynu nahay anigu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya baan doonayaa inaan halkaa fadhiin uga diro fadhiintan uga dirayaa waa maxay habeen dhaweed waxaan arkay adduunka waxa ku nool halkan aynu ku noolno odayaal qabaayil sheegan iyo adduunyada ku wareega oo qabaayilkaasoo nahay qabaalka wax nagu siiyeyna kuwa hormuudkoogu saddex nin weeyaan ta hormuudka saddexdaa nin boqor buur madow ninka la yiraa sultaan xasan ninka la yiraa ninka kale la yiraa sultaan dhawri waa saddexdaa saddexda dhibta soomaalilan ka qalbiya annagu soo day arrintaasi baadhis iyo dib eegis bay u baahan tahay waxay noqon kartaa khiyaamo qaran bay noqon kartaa haddaanu nahay xisbiga wadani waxaanu baadhaynaa intuu wada hadallada ooday oo kulmiye uga mas-uulka ahaa inuu qarannimada iyo dalka soomaaliya ooday inuu cid kale u shaqeynayay maadaama maanta uu xamar tagaysa wasiirka arrimaha dibadda ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda ee loola hadlay dantayna mas-uulka ka ahaa dadka kaloo dhalay haday tagaan waa sahala laakiin markuu wasiirka arrimaha dibadda wada hadalka bilaabay xamar tago arrintaasi baadhis iyo dib eegis bay u baahan tahay waanaan ku samaynaynaa gabiile inaa arrinkaa ma gaydo maxamed oo arrinkaa ma gaydo dib baanu eegaynaa.